deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydid Solteelko ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta loo marinayay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray Sheekh sheegay inuu ka goostay xaafadaha magaalada Hargeysa, isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: "Kan waxaan u qabtay inaan labo qodob ku iftiimiyo, labada qodob oo kala ah run ahaantii ciidanka qaranku waa ciidan haybad iyo sharaf inaga mudan, waa geesiyaashii dalkan difaacayay inaan annagu waxu qabanno mooyaane waxba kama rumayno, laakiin shakhsiyaad ka hadlaya danahooga gaarkii inay adeegsadaan magaca ciidanka qaranka waxba kama rumaynaya, waa mushkilad inteeda kale. Cid walba way ku jirtaa cid wanaagsan iyo cid xun iyo cid dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa amba gaxa helaan ambaha laga helee way ku jawaabeen waa dadka. Runtii waxaan aada uga naxay in ay muxuu ahaayey intay media soo istaagaan iyagoo dariskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan. Arrinkaasi oo ah ma jecli in tallaabo laga qaado waxaa laga yaabaa iska teeni oo khalad ka dhacay, laakiinse waxaa jirta dhul ka laydhaa 24-aad waxaa la bixiyey waqti dheer oo cawl ka ahaa madax dowladda hoose oo maayo ka ahaa. Waqtigaa 24-aad la bixiyey, 24-aad dhulka ahayd iyo waxyaad waa la yaqaanaa. Waxaa jira dhul kaloo agteeda ahaa oo beer ahaan jiray, dadkana laga qaaday. Dhulkaasi ciidanka wax ka mid ah ayaa la siiyey. Go-aankooga iyo go-aan madaxweyne ku-xigeenkii waqtigaasi muxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasin, oo odaygii sheekh ahaa masaajidka ka kacay, u qoray labada qodob baa isku yaalay. Waxaan leeyahay ciidanka halkaa la dejiyey iyo ciddays haystaan hay-adaha sharciga iyo muxuu ahaa hadday noqoto darajada isku haysashada dhulka, dowladda hoose kama gari noqdo. Annagu sulix baanu ka galnaa guddiga ciidankan la ballannay. Ballantaana oo ku jirna waxaa noogu xigtay oo maalintii isniinta ay naga baaqdeen, waxaa noogu xigtay in ay ciidanka oo ka hadlayaanu ragnay saraakiil ku-xigeen iyo jebleyba ah oo ka hadlaya tiifiyada ka hadlaya ciddaabaagushii cid ka dambeysay aanu garan maayo, laakiinse waxa weeye ballankaasaa loo yaalay anagu waxaan gelaynay sulix reeday inaan iyaga iyo isu keenno ciddii kale waxay sitaan kala wada hadallo. Haddii sulix iyagaa labada dhinac mid ku qanci waayo in ay tagaan guddiga fikirnaqa kabacdina sidaa maxkamadda sabab ku tagto, ay dhulka shaqsi leeyahay amba ciidan ha ahaado amba shicib ha ahaadee wuxuu u baahan yahay fikirnaq iyo qorsii jidkiisii la mariyo. Hadday fardi tahay iyo hadday jamac tahayba ma jeclin meel lagu dulmayo inaanu joogno, inaanu ka hadalno, meel lagu dhibaataynayo. Waxaanu jecelay weliba annagu markay noo yimaadaanba markay suurtagal tahayba wax dhowa waanu siino. Iminkana prosiji kale aanu samaynay oo ah ciidanka inaan u marino madaxdooda si ay sida ugu kala baahan yihiin iyo ciidanka fuuji jooga ay u kala siiyaan goobaha dagaalka ku sugan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka kalsooni baanu idin haynaa, waxaanu idin haynaa niyadsami, qarani baanu idin haynaa. Nin kastoo jooga fuurtaasna ogyahay koolka ay maayahadu ugu jiraan. Waxaan leeyahay shakhsiyaadkan ka shaqaynaya hawsha inay abaabulaan ciidanka qaranka inaad gelisaan muran aanay ku jirin iska daaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay-adaha ammaanku ay baari doonaan cid uu shaqaynayo kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa. Uu yidhi xaafadda Faarax noo shan sannadood dowladda hoose ma soo geli karto, adag way ka kortay magaalada xilligii sheekh intuu meel ka dhawaaqo u ordaya xaafadda aanaa maamula. Dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah wax wada qabsiga 60% in ay dowladda hoose bixiso, ay cashuurtii ka bixiso, ay dadweynuhu lahaayeen 40% kale inay dadku keenaan contribution. Wadooyinka magaalada waxaa lagu dhisaa sidaasaa lagu dhisaa, laakiinse dhici mayso intuu sheekh sibidhiga soo qaado ciid aan jayna lahayn muxuu ahaa garaaydna lahayn oo muddoya ku baabi'i doona inuu yidhaahdo tanaa ka jaban oo caynkaa xaafadda dowladda hoose ma soo geli karaan, dadka ilaaladu ma soo geli karaan, adag waan maqaanaa dadka waxaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka sheekh Mubaarak
cid uu shaqeeyay iyo halka uu shaqeeyay waxaan ka sugaynaa inay hay'adaha maamulka tabagalaan ay aankiisana dee ka warhayaan qofka caankaasoo kaley waa tallaabooyinkii aanu garanaynay meeshay ku daba leeyihiin waana waxaan leeyahay xaafada faarax nuur iyo axmeddaga xaqiiqa iyo degmo kastaatay tahay waxaan leeyahay dadweynaha dowladdiina la shaqeeya dadweynahana waxaan leeyahay dad kastoo fidna walaayaala ka digtoonaada amba sheekha sheekaanba wuxuu doonaa sheeko waxaan dadweynaha caasimadda ugu digayaa siday saadaashu sheegtay xoog waaweyn ayaa dii doonaa inta ililaaha iyo dul degan diyamareennada waxaan leeyahay ka digtoonaada waa ha layska ilaaliyo. Smaalistaar TV Hargeysa.